maalin wanaagsan dhamaan asxaabta la socota channelka barta ciyaaraha fadlan ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee kubada cagta Paul Scholes ayaa ku dhagan Manchester United ee maadaama ay tahay kooxdiisii hore Scholes wuxuu aaminsan yahay Jose Mourinho inuu yahay tobaraha kaliya ee sanu qalmin in kooxda xilligan uu hoggaamiyo Manchester United taliyageeda Paul Scholes ayaa markale duulaan ku qaaday Jose Mourinho maadaama aan la gaarin bilowga kulamada fasaxa maadaama laga soo laabtay hada Chelsea ay la ciyaari doonaan Manchester United inkastoo kulankaas uu yahay kulan adag iyadoo aan la gaarin hadana Scholes wuxuu weerar toos ah ku bilaabay tobare Jose Mourinho special one waa tobare inta badan jawaab bixin sameeya waxaas laga yaabaa hadalkaan Scholes darteeda in Chelsea loo burbursado sabtida waa hagaag marka la fiiriyo wararka imaanaya gudaha dalka Ingiriiska Scholes waxa uu badan ka hadlay xalay wuxuuna yiri aad ay u adag tahay hadda ani ahaan way igu adag tahay hore inaan dhaho sababtoo ah marna koox uma jeedo yiri maxaa yeelay koox Ingiriis ah uma jeedo Manchester uma jeedo wax badan ayaa halkaas ka qaldan kaliya waxa looga badbaadi karaa in macallinka hadda jooga la buriyo ayuu yiri saadarteeda ma dhihi doona Manchester United ciyaartoydooda aad ay u xun yihiin mana dhihi doona qaab ciyaareedka kooxda xun balse mar walba hoggaamiyaha kooxda ayaa qaldan ayuu yiri halyeygii hore ee kooxda kubadda cagta Manchester United Paul Scholes ahaanshiyaha koox hoggaamineed waxay u baahan tahay uu yiri hoggaamiye dulqaad badan adkaysi badan ciyaartoyda dhiirigeliya sidoo kale u dulqaata waxyaabaha inta badan soo wajaha Mourinho iyo qaar ka mid ah ciyaartoydiisa aad isku dagaalsiin ayuu yiri saada darteedana way ku adag tahay in Mourinho xilligan kooxda lagu sii aamino wali wuxuu ila muuqday inuu yahay tobar wanaagsan dadka qaarse sida aaminsiin ma ahan se Manchester ee waa kooxaha kale ayuu yiri saadarteeda ma u dulqaadan doona mar kale in xilligan ay ku jirto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Scholes waa mid ka mid ah ciyaartoyda Manchester soo martay midka ugu hadalka badan oo weerarka badan oo duulaan ku qaada tobare iyo ciyaarahan kooxda joogaba. Lama oga Chelsea iyo Manchester waxa ay kala mari doona marka ay sabtida kulmaan ciyaar ka dhici doonta garoonka Stamford Bridge ee galbeedka London. Wad kuma santay daawashada warbixintan? Fadlan commentiga hoos noogu reeb. Subscribe channel-ka mahadsan.